السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسلامتي دمان مروين يا مدنيال وحن سيجارة وسودوين يا سيجارة وسلام يا صاحب كي أبوان حسن دخول أب صالح أدنو أنوهم بلين يا وحك له أنوهم هذا علينا يا أرتو وحن أدنوهم بلين يا دلال كيسة يا هرمركة جيسني ما ضلأ وسميي وحن أنوهم هذا علينا يا أقون تيسة يا سيدا ووقف إيدي دلني يا رضا يا بلشدة وباهن هم بليوان لي هاي فرحت وين بيت هاي ومالين أنا قولي هاي ما دام أي تهي مالين أبوان كارهان الصحيح كي حسن لحلا بصالح كل وقت بدن قادن مايو وقت جاه وح أن أوريه بيا صحيح كي وح ونكسن عن كيف سجيو إنه نورن دور كل عن كيف سجيو إنه بس إير أو هرنا عبنا نقول لبا دور إيري يوم ما صيان حقك سو قادن دورا نولها دمانتي نولها دمانتي كو صعود كدابه كو دقاقه اغي هي ك غورغورتا دوبدا دالهيدا دوشه هودا كو دهشيو كو وبيو كو دونتبا نفلها دغيسا دك waxay ku dhaafeen aqli dheeli tirambu rabigay ku dheeho xayawaan dugaagii dhaqanaya nidaam loo isdhageysto weeye dhaantada ku soo durug dhakafarka dunidiyo dhaygagiyo umurahan kula dhabanahay iska akola dhoola qosolka ah sida loola dheelan dhaba galay warkeedo murtiba ka dhibicde bulshada dhalintii dadweynuhu ku soo dhawaadeen horta dhaaxa abidkeed dheego adduunyadu waxay kula dhaqantaa hadba saad ka dhigato noloshuba dhamaanteed waxa ay ka dhalataa dhaqdhaqaaqa lagu hiyo adimada dhixdoodo qofba wuxuu ka dheefaa hedelku u dhiibtiyo dhididkiisa kaliyo hadba dhaqashadiisa iyo dhugashada dantiisu ka helaa dhigeede ninka hawlka dhuuntee dhayalsada dantiisa halgankii dhabta ahaa dhacadiid ka doortaa kolba shay dhaliilo ku dhabara nasiib iyo qadar baa waxay dhimay waxa la isku dhaafiyo dhalan ma aha guushwe dhabadeeda loo maro aan dhowr tilmaamood dhegta kuugu sheegee marka loo dhibtooda dhereg iyo barwaaqiyo dhaqashaba la gaadha dhayd iyo garoorki iyo dharab lagu caweeyaa oo malab la dhuubiyo dhanfaruurta geeduhu intay soo dhowaadaan carabkii dhan xanag iyo dhabanada yimaadaan calaf lagama dhuuntee qalinkana dhabacashiyo orod laguma dhaafe dhawaqaan ku leeyahay waxa uu ka dhigan yahay kama dhimo ilaahay dhibic qura addoomaha dhididkiiyo xaqoogee dulmi wuu ka dhaartay nafta dhiiri geliyo dhalanteed ha aaminin way sadhici karaysaa adigoo dhacdaal iyo daal iyo dhib soo maray inaad weydo dheefti subagaad ka dhamilayda ma kuu dhigmi lahaa balse waxaad ku dhaaftaa ma ogtahay dhirbaaxadu ma horseeda dhimashe dhabaday u sheegtaa qofka dhega adayge dhugan waayo taladee dhibta lagu hongoobiyo fashalkii haddeer dhacay ninka raga waxuma dhimo cashir baabu kuu dhigay cilmi buu dhab kuu baray qaladkiiyo dhaliilaha ku dhex jira naftaadee kugu dhuumana ayuu iska dhaaf ku leeyahay shaqadaad dantaashiyo waqtigaad ku dheeshu ku tusaa dhibkoogo fursaddee ku dhaaftu tan dambe dhiggeed ah dhayalin ku leeyahay ma dhammaanin dunidiye maantaba wixii dhiman ku dhaqsuu ku leeyahay hadhoweysan raaxada adigoon u dholondholin muddo badan u dhuubnaan dhaxan iyo haraad marin dhabadanada jiilaal u kalihin dhagtii hore qoraxduna ku dhabanayn dhayal laguma gaadhee noqo geesi dhabar adag dhabaqsiga shaxaadkiyo ii dhiibta qayrka ha ku noqon dhadhamaraac iimaanku waa dhare hugayaanu kaa dhiman dhinac kale ka eego dheri aan bislaanayn inaad dhararsataa roon rajo aan dhammaanayn in la dhowricee maleh balse waxaan la dhaygagay ninka ceelka dhaafee ka wahsaday inuu dhuro ama diiday dhooqada ee dhoomuhu siday cirka dhoolka joogiyo u dhaqdhaqay xareeddee surmi dhuuntu roortee ubadkiina dhaayidhi kuu dhiibay adigee horta maan u dhoohnayn haldhiggeedu wuxuu yahay nafta dhaamash ha u timin kula soco wixii dhaba kula dheeman doodoon kula dheri wax kuu gala kula dhaqasho raadcee kula dhuunigoo qura waxaa jira nin dhowlo ka hortaga dhibaato dhegar kala badbaadso xasilooni dhaliyo dhulka tolo dilaacee adigoon dhantaalayn midna dhinaca saarayn dhexdhexaadi aadmiga isku soo dhowee labo midba dhacan ku oodnaa naftu waxay ka dhiidhida ama dhiigu kaa kaco dhulka lagama waaye yaanay cadhadu kaa dhigin wiyil dharastay oo kale
هنا توري ناقحي دي بصور دبا عنكرا دو حاجة جبين كرا ايه آنكو دافين كولا دقور شبال حرو كولا دحر كناقها دولك مراو صور دعي واي دولك مراو صور دعي واي كاقا دو ينكو دور كسارا نهو دافين مير سارة هادا دوما كوما اوران دبي رايسا كوما ليه لو قان كولا يهي وحاو كدقان يهي دالان تيدها آمينين دبا ديدنا هايس ديگن هنا اوران درارتا هبل باد ديب ايد ديگي ككلا وحيد دمي هاي دنسينين آنيگانا مرمر سياد دعي كرا een wadaran samaysan kulay wa maaso way ku dheeran doonta een waxaan aad sugayaa sidaad inigu u sugeysan saaxiibkay insha Allah intaas aan ku soo koobi maalin kale ayaan inii dhameystiri doonaa insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh